Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan kusoo qaadan doonaa sheeko. Hadda ka hor waxaa jirtay group raka ama frog sida u taqaanid ayaa waxay ku safrayeen keymaha dhexdooda. Rahi oo sii wata safarkiisa waxaa laba ka mid ah ku dhacay god dheer. Markay dareemeen in labadii ay ka hareen, waxay damceen inay raadiyaan, waxayna arkeen inay ku dhaceen godka. Waxay soo dul istaageen godkii, waxayna arkeen godkii inuu zaid u dheer yahay. Waxay bilaabeen inay niyadda ka dilaan oo ay dhahaan bas waa rajo ma laha, meeshan kama soo bixi kartaan, ee markaa isdhiiba. Labadii rah ayaa waxay istireen dhegaha si aysan u saameyn waxay dhahayaan kuwa kale. Waxayna isku dayeen ayna sii wateen isku dayidooda ay kaga soo baxayaan godka. Mid ka mid ah markay soo dhawaadeen, mid ka mid ah aad ay u daalay, waxayna saameysay hadallada ay dhahayaan dadka. Markaas wuxuuna ku dhacay godkii wuuna isdhiibay. Rahii kale wuu sii watay ayagoo dhahayaan markaan isdhiib. Markii dambe way qayliyeen oo markaa ma samayn kartid intaan, waa dhici doontaa, joog. Markaas ayuuba u booday si zaid ah wuuna ka soo baxay. Arrintaas waxay la yaab ku noqotay raha intiisa kale. Waxayna weydiiyeen anagoo sidaan ku dhahayno oo waxaan kugu sameynayno, sidee aad u maareysay inaad kaga soo baxdid godka ana sii wadatid? Wuxuu isku dayay inuu u sheego inuu dhagool yahay. Wuxuuna u sheegay inuu yahay dhagool una maqlaynin maanta oo dhan, balse uu u maleynayay qayladooda iyo siday ay dhahayaan inay dhiirigelinayaan si uu uga soo baxo godkaas. Haddaba moraalka sheekadan, dulucda sheekadan waa hadalladaada aad dhehaysid inaad ka fiirsatid intaysan ka soo bixin afkaaga. Waxay saameyn weyn ku yeelan kartaa dadka noloshooda ama qalbiyadooda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.